marka hadalkan ku horeyn runtii waqtiyo kala duwan iyo xilliyo kala durugsan iyo siyaabo kala duwan ayaa dalka ku soo gashay ama waalidkiinba ku yimi. Waxaa laga yaabaa markii aad wadan ka timaadeen in labiskaad xidhnaydeen labis idiin weheliya aan u jirin, iska daa hanti iyo dhaqaalo iyo dahab iyo dollar iyo dinaar siyateen. Haddana waxaa maragma doona, waxaa xaqiiqa, waxaan dhabah inaad kaalin iyo door weyn ka qaadateen nolosha dadkiinna qulqulchuuga ah. Idinkoo xal iyo maaro u noqday marxalada adag oo ku xeernaa dhaqaal ahaan iyo dhismo ahaanba oo ku mahadsantihi. Maanta waxaad joogtaan UK, waxaad hesheen qaabilaad gargaar iyo gacansiin bini aadamnimo, waxaanad la xaq iyo xuquuq iyo xeer iyo xaalad noqoteen ummaddii aad dhulkooda timaadeen oo idin tusay inaanay waxba idinka lahayn. Sidaa awgeed waxaa laysataan fursado aad noloshiina wax kaga bedeshaan, idinkoo u shaqaysan kara sidaad kartaan, waxna u baran kara sidaad doontaan. Marka way haboon tahay sida xataaradda iyo ilbaxnimadu ku jirtee halkan laydinku soo dhaweeyey inaad beddelkeeda ka dhigtaan ku dhaqanka iyo qawaaniinta. Wabad ilaalisaan intaan arkay oo markaa baabuurtooda tambeelkaad xirataa, waxaana dhigataan meelaha baarkiskee loogu talagalay, traffic lightiska sinaba unama gudubtaan, highwaygana markaad saaran tihiin xawaaraha waxaad ku xadidaan inta loo xadeeyey idinkoo kamaradaha koonayaasha ku xidhan ka taxadiraya. Markaa moolasha waaweyn tagtaan ama dukaanada ama meelaha cuntada fudud lagu iibiyo, safka si wanaagsan baad u gashaan. Idinkoo sidii loo soo kala horreeyey in loo kala horreeyo doorbidaya. Markaa guryaha degantihii joogtaanse waxaan ka yaqaynada hoos baad u dhigtaan idinkoo dariiskiina tijgelinaya. Markaad ballamaha xafiisyada ku leedihiin kama habsaantaane waaba degdegtaan. Intaasoo ficili oo ummad ummad kale kaga dayan karto idinkoo fahamsan oo ku dhaqma, haddana markaa noo timaadaan ay dhalmoona noqotaan. Oo nama tusaan wax badan oo aan idin kaga dayano. Walaalayaal, waan idin ka haynaa guryaha waaweyn ee cadcad ee dalkii ka soo dhisteen, waan idin ka haynaa meheradaha kala duwan ee dalkii ka furteen, waan ku haynaa gargaar iyo gacansiin iyo taakuleyn wixii danta guuda si aad uga qayb qaadataan sida abaaraha, sida loo xirto, loo labisto ama loo socdo, ciddii dhooftunbaa cid kale kaga dayataayataana waan idinka haynaa. Balse waxaan idinka doonanaa inaad noo soo waaridaan aqoon, waxaan idinka doonanaa inaad noo soo waaridaan xirfad, waxaan idinka doonanaa inaad noo soo waaridaan ilbaxnimo hufan. Kiina aqoonta leh ee dhakhtarka ah ama kiina injineerka ah ama kiina IT-ga bartay, waxaan doonanaa in aqoonta uu bartay uu dalkii ku soo celiyo, waayo maanta ma jirto maalin aan uga baahi badan lahay aqoon. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin ama aad niyadda ku haysaan idinka warrama xaaladda dalka. Intaa waba soo koobiya si guud maran xaaladda dalka idinka warrama. Idin odhan maayo dalkeennii kamay jirin sixir barar iyo nolol xumo cid kasta saamaysa. Idin odhan maayo dalkeennii kamuu jirin isdiidooyin iyo khilaafaad siyaasiya. Idin odhan maayo odayaasha dhaqanka iyo golayaasha siyaasaddu isku saf bay ahaayeen. Idin odhan maayo dadkeennii barna fartay malab kula jireen, barna la faytoobin ku hayeen oo waa isku duruufo. Idin odhan maayo xeerfudiin iyo xeertumaatiri ujeeddu kumay hoos jirin. In badan oo xildhibaanadan saaxiibada ay la socdo ka mid ah oo doodaha danta bulshada aada uga hadlaa way jiraan. Haddana idin odhan maayo buuqa soo golaha wakiilada hareeya maslaxadda iyo danta ummaddu ka turjumaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa mushkiladda ugu weyn ee dalkeenna haysata iyo dadkeenna haysata waa qabyaalad. Intay qolonqolo u qaybsan yihiin
قبيلك انتي قدرين هيا انتي قوان هرين لو الرقود يا انتي قرفتش عن وسيقى حيا انتي قصبيان هدها قوم كريه مية قربية شان قوود وقوم كيسنعا مية قوسية قبيلة كبحاني أخو كمان كنت هذا ليش يغيا كنت هذا ليش يغيا قبيلة دوي تشري سانتي باهيدا بقالة دركي نتالو هدي عن سبو لما بحسن يدروفو دتكاني هقامني فرصدو إيا چانسي قبيلة دوي كوشا قيسو مهشي ودمدنا تشوبتا قبيلة دو كما شقيسو هدي كشا قيسن هسي دبنو بيوغا شقيسا وهي دتكو حيشكو حرين يسلو مركاوة مهين إنا يسكو سمينا أصحابتي نسي لو وافشيو وشيدوين كي أمدادا كلاهاي وهاي نمو قبيلة دكا بحنا إنا نحسبية دا قبيلة دكا بحنا إيا إنا نانكا بحنا وقوت كاري نمباريا ورهي كيسا نقضا وقال لغا ورهي بلسمر كي إلمهي شنالا نور كيسا يشغي يوتري أيو حب العلان ولا شقه بي نماعي هلا أبين ودبو مقيح مركب بيش اللي قاعدين كورا ور شقه أبين كي أتكو مقنتي لعكتي دي مين وحول على صوتي هو يعنو قاعدين مخترين لحلو سوق لي سوق كي أبو أور عوان واحد تريسو سوما دبني تي سوما نو بدرا حتى نو حب العبابة تلمي سو هي وايا وحن حن صدي وانا مقلبي تري انو قبر كريك قرسي هو اللي قبر عرور كلا هاي ستا قرسي سوغو عان ان مدى انو يما ايا سوغو دب دقية بالي انو يمي دون حكول وار هاد وانا مقلبي انا قرسي تي وانا مقلبي حدا قرسي تي ميات بيال كسوغر دوتي kadibna xulun been baan ku shilayo geer buuska kaleed iska ka soo gurneyo westigan gurneyd waxa tii markii muddo kooban labada roon baa idin dhigay dugsiga marka qasab shigi maalintii shara ayaan albaabkii ku kulanay ninkii odayga ahaa oo walwaal iyo caruur aan u dhalin oo wada waxa ku war caruurta maxay ahaayeen وي حنوسن سيدي ما حنوسن سيدي مركر هذا الكل عرفت معاه واحد جاب لنا حي عيال كي هو ذي سدرين لا يو قال لكن كل شيء هكي هكي بتاعي هي مركو عبا صوري يدي نو صوري كانت سوت كي على كانت سوت كي رونا على كانت سوت واحد تري واحد قاعد سوي مركر عروت تري أنا نيجي تري أنا حتى نيجي تري وأنا أقول لك أنا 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 أقول